isbitaalka hadan caddo oo kamid ah isbitaalada magaalada Muqdisho oo aan ku ah daaweynta iyo tala bixinta cudurka sokorowga ayaa maanta baaritaano iyo wacyigelin lacag la'aan u sameeyay qaar kamid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho 14 bisha November maanta oo kala sanad kasta marka la gaaro waxa dunida idin laga xusaa maalinta cudurka sokorowga cudurka sokorowga waxa leel daran dad badan oo Soomaaliyeed kuwaasi oo u baahan inay helaan daryeel caafimaad oo lagu la tacaalayo si looga baaqsado qatarta faraha badan ee soo wajihi karta dadka la nool sokorowga qaar kamid ah bukaanada baaritaanada lagu fuliyay isbitaalka Aadan Cabdullaahi ee magaalada Muqdisho ayaa u mahad celiyay maamulka iyo dhaqaatiirta isbitaalka baaritaanada lacag la'aanta ee loo sameeyay awgeed Samir Cabdullaahi Maxamed maanta meeshaan wacdigelinaa lagu qabtay sokorta la iska baaray sokorta markaan soo aadiyo iska baarin sokortaada aad ay u kacsantaa leedahay وراها ليسي تخترع لدير ما شاء الله هذا أو فرح سنة ما دام أي كلمة أنتي سكرت أدونك مركب هدوء بنقول علينا يا وليب هدوء حاليا جهاز الوصينا سكرت سجب بارتين إن شاء الله تعالى ما هدي أبال بنقولها إلهي بما هدس كلا ند اللبادن وحواي خاطر تأيو شغالة أنتي جوتان ما هدوء علينا دكتور محمود ساهد محمود أي شيء إن أي سكر ليس ضدك وسو ridana iyo cudurka sokorowga ee ku nool dalka Soomaaliya waxana uu soo jeediyay wacyigelin ku aadan xanuunkan maanta oo maalinkii sokorta aan xusu jinnay sanad guurii cudurka sokorta aan ku kusayno waayadaan Aadan Cabdullaahi Ismaan nahay isbitaalka Aadan Cabdullaahi Ismaan waxaan caadeysanay inaan la wadaagno dadka jirran oo sokorta qabo cudurkooda oo sanad walba aan sanad guurii u sameeyno heerku meesha ma rahayna aan la socono dadkan u sheegno maanta runtii dad badan ayaa ka faa'iideystay waxayna filayeen dadka jidka marayaan safar ka fiiran dadaan ku soo talagalin qaarkood aan weli quraacan qaarkood soo quraacday qaarkood yaqaanaan saacada laga joogo markay quraacda cuneen qaar aan ogeyno random la yiraahdo marka waxa soo baxay dad badan 300 yihiin 500 yihiin safarta ay 200 gogo yihiin aad iyo aad u badan tahay safartii marka ilaa 500 ruux ayaan jeegareynay waxa soo baxday 100kiiba laba soo waxay ahayd la taga taga walaga yaabaa dad Aadan Cabdullaahi Ismaan hospital u socday marka horeba ogaa inay safar qabaan la macaan aan ku nahay cudurkan walaga yaabaa dad iska socday oo maaragtay aan ku soo talagelin ay saaseen u badnayn markaan wareysanay dadkii waxaan uga faa'iideynay baarisaal kala u sameeynay marka meesha waxa soo baxaysa awal baan ogeyn إن محلي رأس كرت أي سكر ليس أي صاب بدنا يسعود الكسرات وصاب بدنا هاي مع سكرات الدار منا إن داود الأكثر كسر نوش يعني قادرنا مصطفى حسن عبدي ورباهين تقرن كا مقالة المقدشة.